هاي هاي مركا إلهي مقرنا يساي أنه غبري هنا وهبكي يسانا دي عسلي دي لغفر تيملي الشياد كأغي حسادة أهي عن فرطة محاي عيدة مدى الصمالي دي وقل إلهي هين مقالة عندوفو غيبو كم إذا مقالة عندوفو غارهان عيل كواي هايستان سبب تهور تاقن يسي دو كلا ملي الشياد كي كلو ما ليستان يبورلي دا دوامرا أو ما أنتي إنتي وقدم بيساي يشلي بالا صواف جري هبكي لغفر تي farriintii cusleyd ee uu Soomaalida u diray taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah ee liyo booliska general abdi cali siyaad gafayde waan idin la wadaagi doonaa iyo farriin aan u diri doono Soomaalida isku leenaysa jamhuuriyadda Soomaalida ee xorta dhamaan tii muqaalkan si share gareeyo dhamaan tiina leeg la dhac meel fogna gaarsiye aad wada mahadsantiin saaxiibey meel ka soo joogtaan waaniga maalin koor idin sheegay in ciidamada Soomaalidu maalintii horeba ay qabsadeen magaalada Cundhufo geesaha ay ka joogan sidoo kale waxaan idin la wadaagay in la qabsaday ceelkii biyaha ee Cundhufo oo 2 sano koor halkaas Soomaalida 6 sano koor laga qabsaday waan idin la wadaagay dhammaan macluumaadkaasi balse xogo kale iyo baaritaano aan raadiyay waxa xaqiijinayaan in wali si rasmi ah loo gelin magaalada Cundhufo sababtuna waa inay halkaas ku sugan yihiin ciidamada ka tirsan federaalka Itoobiya oo diidan in ciidanka Soomaalidu ay soo galaan gudaha magaaladaasi horeyna u dhaqaaqaan oo ay gaaraan laamiga Sirdafan laamiga hadda way joogaan Cundhufo laamiga saaranta ay Sirdafan sidoo kale ay qabsadaan magaalooyinka kale iyaguna laamiga saaranay saddexda degmeey kale waa Garbaciisa Cadeyntii Cundhufo sababaha jira waa in ciidamada Itoobiya ay joogan xogtooda dhana wayna la wadaagi doonaa balse intaan u gudbin bal aynu fiirino hubka iyo saanada ciidan ee laga qabsaday maleeshiyaadka canfarta shalay iyo maantayba laakiin si noogu dir baan ka furad aan ka furad sooriga wada furad ma furanay wadacayga ka furad riya balwaran aad calay saado gasho inta ka tooraydi haye ma ka u dhaqan nafku maanta ma ku ciibaadaysid he aa gacan ba saarteen in sabis aad furateen maanta waka gudda thala waka gudda thala waka wa ragii raga ha war bal warama haye gacan ba saar haye muko xageed geysay maanta waa dadan qabsi haye waxa qoriisi ba adiyad markii halkaas joogto taliyaha guud ee ciidanka xogga gaarka ah ee Soomaalida general abdi cali siyaad gafayde ayaa Soomaalida u sheegay inaysan guul darro dambe aysan ka walwalin الله سبحانه وتعالى قدرتي سوى ميشيدا بل سوماليدو إنه يستنقول درد دم بيك كول ويل هذا الكأن كفر حي إيه أن متغنى إن بدن ربي إنو أفكي سكسو بحنا وهذا الكي أشالي الشيغة إيه إن سبن علاديات لقلي سوماليدو ميلك استوى جوكتان دولان لغي هاي لون ديار قروبو حل لغان أي مركاسي أغيهين ديارنا أيهين بل إنو دنيا سنة وإلهي مكرنا إساء قعما هوس لغانا إنا وإستراتيجي دينا دي يددال كنغانا وضنا shacabka nagu guldarradan baa inuu na maqal dhinacnaba dhinacnaba zamanka la galay zaman culadeed weeyaan saad la socotaan meel ayna xabadu ka dhacayna ma jirto ninkii ma garanaysay de gunnimo ugu tala galayna uu seexan ninkan gunnimo ugu tala galayna uu diyaar garo uu diyaar garoobi marka anagu waan u diyaar garoobayna meel walba oo ma garanaysay deegaanka laga soo weeraro inaan ma garanaysay naftanada qaaliga aan u huro ilaahayna waxaan ka baryayna inuu guusha gacantana meel walba u soo geliyo dulmina samayn mayn dulmi wax la yidhaahdan waan iska ilaalinayna waxyaalaha guud waa xaqiiqo ugu cad la isla daadagay shacabka Soomaaliyeedna waxay ogaadeen sida odayaasha maalin koor ay sheegeen odayaasha beesha ciisha ay sheegeen waxay ilaahayeen anagu canfar baanu moodanayna dhulkeena doonaysa Itoobiya dhulkeena doonaysa qorshuhuna waa qorshe isku xirsan waa qorshe ku qotomay in la qabsado xeebaha waqooyi ee Soomaaliya Soomaalidana la soo dhaafiyo dhulka istaraatiijiga ah ee laamiga iyo tareenkaba aad iyo aad anfartu waa boos buuxis iyagu naf male waa rasaas la isticmaalayo maxay tahay marka fariintan u diriyo Soomaalida Soomaalida fariintan u dirayo ciidanka Itoobiyaanka qorshoodu waa cadi annaga qabsanay deegaanka wey anfariga waxba ma ahayn energigeena ama awoodeena waa inaynu dib u dhigano
waxaynu isfaragelin doonaa sida muuqata ciidanka Itoobiya ee xabashada baynu isfaragelin doonaa waa in loo ciidirso Soomaalida meel kasto ay joogtaan loo midoob waa kaasa Muuse Biixi waa isaga leh xeeb iyo 100 km baan ka kireynaya iyo saldhig hadhowna waxaan dhahayaa ma taqaanay iga bax hanooga baxan saacadan cunduf haday Itoobiyaanku aad moodaysi dad caadi ah xabashada haddii moodaysi dad caadi ah waa kuwaasa magaalooyinkii laamiga saarnaa way annaga haysanay leeyman iman karta waa dhulkii Soomaalida way ciise haye waa ciidankii federaalka oo tuutaysan way haye ninka laamigaas diir diiran madow ma taqaanay ku diidan ma badda aad aragtay ee hodanka ah iyo xeebtaas buu ku deynayaa hadhow markuu saldhig ciidan iyo dhufayso ka qod waa maya waa maya war aqalugu ha shaqeeyo aqalugu ha shaqeeyo waa ujeedada Soomaaliye cunufa markii la geli lahaa qaybo ka mid ah la qabsaday ayagaa soo hor istaagay waxaana la diidan yahay Soomaalida laamiga waa waxba la leeyahay Soomaalidu sidoo dhulka istaraatiijiyada ku dagay bal la yaabay oo Ilaahay ugu beeray haye haye Soomaaliye markii waa kaas xaalkeena maanta waa kaasay Muuse ha ku qos qaatatan Muuse tan waxa ka barto Muuse Biixi tan waxa ka barto haye waa kaas ar waa kaas habanayaan in dhig in la daadiyo oo lagu laayo iyaga meesha maana kama baxayaan xabashadu xabashu in jirlay kama baxayaan meesha waa kaasa runtii baa la iskula daadigay aan farba qabsanaysa been bay ahayd Itoobiya bay wax meesha taagan haye oo Soomaalida u diidan laamiga istaraatiijiga ay tareenka haye waxaana la banaynayaa tala jabsho dadkan oo la kacsho oo la isku fidiyay oo qoyi la jiraal raba oo xaggaas ay laga baalkay Muuse il xaq u qasab bay inta taagay gafuur dheer buu leeyahay ictiraaf baan raba bal ku ictiraafsatay bal ku ictiraafsatay waxaan iska qabtay doqonka aad iyo aad xogta ciidanka Itoobiya ku waa intaas iyaga dhulka duulaan ku aha iyaga Soomaalida baabuurta ku soo guray bal ka waran nin la xasuuqayo dawladda federaalka Itoobiya la rabtay dadkii khaldanaa inay qabato bay waxay guraysaa dadkii la xasuuqayo bay inta baabuur saday la cararaysaaba bay si fogaaynaa galbeedka bartamaha si tibay keenay dadkii inta soo gureen 6 sano kor waa la yaabay ka war aadiyan marka meesha waxa ku jira waa loo jeeda aadiyan aadiyan ugu dambayn fariintan u diriyo Soomaalida jamhuuriyadda waa isbaabiisan dagaaladu waa cus dagaalada dhacay isbuucaan gudhiisa iyo inta qof ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhimatay xisaab ma leh waxa yaab kale waxa weeye in meelaha aqoonta iyo cilmiga laga filiyay dagaalka hurnayaanba gurbajoog ba dagaal ku jirta oo siyaasiin ba ku jirta oo xilibanaha ku jira baladugu siyaad dadkii la rabay dadkan reer miyiga ah inay kala dhexdhexaadiyaan oo ay isugu yeeraan oo ay walaalayaan baba dabka ku riday markaasi waxay dhahayaan Soomaaliya ha noolaato ilaahu been ilaahi baad beer u shaqtay rasaasta aad gadaysaan qurbajoog iyo qolqoljoog iyo cid walba oo caqli leh aad gadaysaan ka daaya rasaasta dadkan aad isugu dhiibaysaan aad laynaysaan been baad ilaahi u shaqtay been baad ilaahi u shaqtay wax isa istama jiraan dadka reer miyiga oo walaalay idinka dabka ku riday yaa u gaday rasaasta kumanaan kun oo dollar ah ma reer miyiga baa lacag haystaaye haye idinka u gadaya ka shaqeynaya haye ka daayaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha laynina wiilasha Soomaaliyeed dabka ku guraysaan ka daaya waa laynoo soo socdaa dagaal hadaan u muuqabno waa laynoogu imaanaya xaafadaheen waana layna ku gumaynaya markaas ninkii xaniyeelay ee xabad riday kara ha rido markaas aysan ahayn dadkana dabar jaraysaan isuma qan lagu maqan baatiin wallahi wa billahi oo talahay waa la idinku soo maqan yahay ama irka u booda ama dhulka u booda ama qorya iskula heliile idinku islaayo oo isxasuuq ama ha isxasuuqinina xabasho waa idinku soo socota u diyaar garooba waa kaasa taliya gaarka ciidanka xoogga saban culadeed baa lagala hayay haye haye dhulkaas waa ina deeqa inaga badan haye aad baan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan maasanti